waxaan meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo ku eegi doono warar la xiriira doorashooyinka waddanka Turkiga iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in maalinta bari ah loo dareero doorashooyinka iyo codbixinta wareega labaad xilli la filayo 28 bisha in ay doorashadu dhacdo waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay bilaabeen kadib dacaayada ay maalmo fulinayeen إن أردوغان أي هامباليو هر داعه أسي ديران عينا ساداليان إنو دورشادن إساقو كوغو ليسان دونو نمان ورباهين تواحد مودا إناي حدا إسبدلين كدب ماركي أركين إنان وحبالاقا قبان كرين أردوغان إيو وليبا حزبيجيسا AKP سيدو كالتانه أي قولوا وين كغارين الدناعا أبار لامانك وحا كالتوان هل كانيدين كسو قدبين دون واراركي ودن بييه اي معارض كاه او يغونا دين عودة دادا لحوغن إيوه إسباهاي سياكا وضا سيديان هوريبا إذين كسو قدبين إيا حالكا أي هولي مرايسو تانيو أين برامج كاس أيان حالكا إذين كسو قدبين دون نايه مغالكا ساحبه دين اللو داقة واندكو ما هاتسانتيهن أراضي إيو فكر داكا لدوان مرو البا حالكا أدنا قلو داكا دحينا هودن كتوركي رجب دايب أردوغان إن تبادن إساقو وحولايسا إن ودريما يمامو جينا يو وحا هونا هوستا كوا دادا لدي رادا هو دون يو إن او هوقو ليستو دورشادا la filayo in ay waddanka Turkiga ka dhacdo ee ku celiska waddanka Turkiga sida la wada socoteen maalmo ka hor doorashadii dhacday waa uu sigey Erdogan inuu wareega koobaad ba ku guuleysto laakiin culays iyo cadaadis badan oo mucaaradku ay sameeyeen waxa dhacday in uu wax yar ka hoosmaro codadkii guusha loogu talagalay tusaale ahaan 49.5% ayuu helay marka kontanka wax yar ayaa ka dhimanaa oo ku guuleysan laha hadda ayuu marka doonayaa in uu dib guntiga intuu naysha isaga dhigo ololihiisa doorashada uu dib u bilaabo una mucaaradka hilfaha u qaado una tusiyo dadaaladii uu soo galay iyo sida uu shacabka Turkiga ugu soo dadaalay iyo sida iyagu ugu abaal gudayaan warbaahinta reer galbeedka ayaa dhankooda ammaan ballaaran u soo jeedinay madaxweynaha Turkiga iyaga oo sheegay in mucaaradku waxba ahayn iyaga oo isbahaystay oo garab weyn dhamaantood u midoobay Erdogan kaligiina ay waxba qaban weyday midaasiyada waxa ayna leeyihiin markii horeeto waxa la moodayay in ay tabartoodu intan ka roonaan doonto laakiin marba hadii wareegii koobaad hilfaha loo qaaday oo waxba ay qaban waayeen waliba Erdogan oo qarka u fuulay oo usigay in uu doorashadaas iyada ku guuleysto hadda waxay isla hayaan male halka nin ee mucaaradka ah wuxuu hadda qaban kara mar codadka kale to iyo kuwa xitaa isaga markii hore u codayeena waxay aadi doonaan Recep Tayyip Erdogan waa sida ay warbaahinta reer galbeedku ay ku doodayso ama ay saadaalinayaan waxa kale oo ay sheegeen in madaxweyne Erdogan uu ka guuleystay reer galbeedka siyaasad ahaan tan ay ahayd midii ugu dambeysay iyo isku daygii ugu dambeeyay ee ay doonayeen in ay doorashadan wax kaga bedelaan laakiin waxay sheegeen in midaasi dhici weyday oo madaxweyne Erdogan mar kale taa u dhamaantood oo wada jira ka guuleystay waxa ay ka dhigayaan hanaanka doorashadu inuu ahaa mid isku dhafnaa oo mucaaradka waddanka Turkiga oo iskaashanaya qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka reer Yurub dhamaan iyo xitaa qaar ka mid ah wadamada Islaamka inay arintan wada doonayeen in uu Erdogan meesha ka baxo laakiin taasi ay noqotay hal bacaad lagu lisay haddana waxa ay sugaani ay tahay Erdogan natiijadiisa shaacinteeda iyo ninkaasi guuleystay oo la shaaciyo oo kali ah ee aysan jirin hadda cabsidii markii hore ta la qabay waxay ku doodayaan hadii markii hore to oo cabsidu ay ahayd Erdogan ma guuleysan karo marnaba ay dhacday in uu guuleystay culayska xitaa ay noqon weyday heerkii la filayay oo ninkan codad 10 ku dhaw ka sareeyaba ninkan la tartamayay isaga oo dadaalka inta la eegsameeyay mucaarad sameeyay dhowr nin oo mucaarada ee ilaa lix xisbi oo iskaalmaystay iyo laba xisbi mid walba oo goonidiisa u taagnaa iyo Erdogan haddana waxoodii dhan oo la isku daray isagu u kareeyay sidaasi oo ay tahay haddana waxba kama qaban karaan kamana bedeli karaan reer galbeedka iyo cid walbana waa inay qirtaa in Erdogan uu ku reeyay doorashadan waa sida iyagu ku andacoonayaan ama ay leeyihiin sidaasi la mida qaar ka mid ah falanqeeyayaashii maalmihii la soo dhaafay cadaadiska iyo culayska faraha badan saaray iskuna deeyay in Erdogan shaatigiisa wasakheeyaan ayaad moodaa inay iyaguna rajadoodu ay hadda quus tahay oo aysan jirin wax la xiriira
hanaankaas doorashada iyo waliba cabsida ay qabeen markii horeeto in ay hadda ka weyntahay oo sii ziyaday qaar kood waxay leeyihiin ba doorashadan anagu waxaan u hanbaliyeenna madaxweyne Erdogan sababtoo ah uu guuleystay ayaa la dhihi karaa ayay leeyihiin marka la fiiriyo xaaladda iyo saadaasha hadda jirta hadaba madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta barita loo dareero goobaha codbixinta oo ay dadweynaha wadanka Turkigu ay codeeyaan waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in ay dadweynuhu isu soo baxaan codkooda la dhiibtaan kuwa mucaaradka warxumada shiilka dib u celinta Turkiga iyo in ay awoodda iyo dawladnimada Turkiga hoos u ridaan doonayaan in ay meesha ka saaraan oo daaqada kala baxaan ayaa loo baahan yahay ayuu yiri Erdogan madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku baaqay codbixiyasha ku sugan dalalka dibadda ee waa dalkiisa dibadiisa ee bilaabi doona codeynta wareega labaad ee doorashada maalinta barita ah in ay tagaan goobaha codbixinta oo ay codeeyaan fariin oo Twitterka kula wadaagay codbixiyasha dibadda jooga Erdogan ayaa yiri waxaan idinka codsanayaa in aad xuquuqdiina dimuqraadiga ah isticmaashaan idinka oo si dhow ula soconaya maalmaha doorashada ee dalalka aad joogtaan iyo waliba sida ay xaaladu noqon karto codaynta dalka dibadiisa ee doorashada madaxtinimo ee ku celiska ah ayaa bilaabanaysa ama bilaaban doonta maalinta barita ah waxa ayna socon doontaa ilaa iyo 24ka bisha May afar laatanka markii ay dhacaan codbixiyasha dalka Turkiga ayaa u dareeri doona goobaha codbixinta 28ka May afar bari ayaa u dhaxaynaysa kuwa gudaha ka codeynaya iyo kuwa dibadda ka codeynaya marka la afarta bari codadkaas maalmihii dhaweeyto culays baa lagala kulmay xogaa doorashada xitaa dib u dhac bay u keenay marka hadda muddo ayaa laga sii hormariyay oo ka badan tii horeeto waxaana la doonayaa in ay afarta bari ku soo gabagabeeyaan codadka doorashada ee ay dhiibtaan codkooda madaxweynuhu waxa uu diray fariin aha in codkoodu uu yahay dimuqraadiyadooda iyo jiritaanka wadankooda iyo dadanimada iyo sumcadooda kuwa bahdilaada iyo sumcadilka wadanka iyo dadka Turkiga kuwada waxa uu sheegay inaysan marna ka aqbalin una codeynin hadalladooda aan micnaha badan sameynina in aysan waxba ka bedelin qorshahooda iyo aragtidooda iyo waliba siyaasadooda ee taa beddelkeed intay dhiiranaan ka qaataan inay cod ka dhiibtaan marka Erdogan dadkan oo hadda u dareeraya codbixiyashi dadaal gudaha lagaga jiro oo la doonayo in ay codad ku kasbadaan oo xitaa qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka xudxudasho ayaa socota saacado waqtigii la filayay inuu ku dhawaaqo sinan ogan oo ahaa ninka mucaaradka ugu codka badnaa marka la fiiriyo laga reebo Kamil Kilicdaroglu ninka saddexaad ahaa oo 5% helay shantiisaas cod ayaa aad loogu loolamayaa ama lagu dagaalamayaa waxa ayna ka dhigan tahay in uusan wali codkiisa ku dhawaaqin inay xaalad siyaasadeed oo adag ay taagan tahay dhinacyaduna ay doonayaan in ay ninkaas iyagu ku guuleystaan mid waliba wixii ku soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan waxaana rajeynaynaa in uu madaxweynaha Islaamku guul weyn oo taariikhiga gaaro